بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن أو ونكسن إدلاهن أدتك نداوان يوم الكاس يؤجوكتا نكون سودا واذا وروحي أن إذا هيني أو إذا كاقا إمانيا تليفيشن كان عالمي غا يونيفرسال استوديو سكويا لما قالا دا لندن وركنا وحدين سوجيدين يا أني واتلواي قد بدا وراركا وقواوين وحاكمدا. رئيس الوزراء دولت فدرالك الصومالية يوفد هجامين يأيى وحاء إيجارين مجالة بوجنبورة عاصمة دالكاسي بروندي كدمرك حرائي كلما إن لقاتين جاريد الصومالية كودقان دالكاسي أوغاندا. وزير دولة وزارة داريمها دبدا إيو وفد لسعودية أيا يوغن وحي صبوغ دين مراكيب تا صومالية دي كحرن مجالة عدن دالكاسي يمن. وكيل كصومال لان أفر ليا ذلك زكية وحوكها ليا وذا هذا الكصومال يا صومال لا يلنا يان يوحى كفي ليا المدحونا عصب ذلك سكية وهرو كنياتا. تعبر سعودي علماء الدين كهو لقرا مساجد هذا مجال هذا جيج جيجا مدة تحمل من ذلك سوق سعودي أي لغز وقبل قبل يي مجال هذا سي جيج جيجا. إن تاسي دعوة يا لوحى أيان قطبة ورر كوجوا وين سيدو كلا قطبة كلا كوجرا وركنا يفهم فهم تدبا وعدكم مغلد أنت أن قدر كان يرحي سيسا كذبا. ama aad ka yeesho laakiin taasi ma ahan xaalad joogto noqon karta gacan ka geyso sidii loo sugi lahaa jiritaanka kaymaha waa inaad geed beertaa beer mustaqbalkeena maalinta caalamiga ee kaymaha isagii oo fidsan رئيس الوزراء دولة فدرالك الصومالية عبد فارح شيردون يوفد أهجامنا يا أمال مهمة أبوغش كوكرا بحنا يودمض قبل كأي عيد مدو كجوجان دالك الصومالية أي أوحى حلي كل من لقى تي مدح دالك سوغاندا أجهر يوم مدحوينها دالك سيوير موزافيني كدبنا وحي كل ما إلقى تي نجالية الصومالية يكون دغنا دالك سوغاندا رئيس الوزراء يوفد جيسو أي ساك كدب وحي أم بحنا دالك سي بروندي عاصمة جيسا بونجبورا أي جارين هذا كل ما ذي حلاق إلا قاتن ماذا حدث ذلك هسي أوغندا يجاري دا صومالي دا وربي حكو سابسان وحاكم بالي نوغا صدري وعبد فتاح جامع مري رئيس الوزارة الدولة دا فدرال صومالي كل ما ذن أولا قاتن ماذا حدث ذلك يوغندا وحاكم دا أهم دا حوينها الدولة دا يوغندا يوري موزيفني رئيس الوزارة الدولة دا يوغندا مدن أمام أمام بازي وحان رئيس الوزراء الدولة الفدرالية الصومالية مدن ساعد كو هيليني كلما داس وزيرك غاشانيك الدولة الفدرالية الصومالية عبد الحكيم حاج محمود فقي سفيرك الصومالي أفضل دلك يواند السيد أحمد شيخ داه إيو حبنا كلا أكتر سن حفيزك رئيس الوزراء رئيس الوزراء هيا أغور بحي جالية دا الصومالية كلان أولاقا تهبيني مدى حالي وحياليه إيكو دا هلين مدى حدا دلك يواند وحان شارك قلب مكان إسلام مركي ووحام قطعنا وما أزومه مسوعي برايم نيسان قدالك ساكي كان وحام قطعنا وما سيبوري بضا نوغا بلي مدحوينا قدالك وكنتي أه مدحوينا بقامي بطع حالك آل كنشي للممتة الصومالي وحوينا إلا يمكن سلكر من الصومالي إن يسكت وشرب كرب وقعيسو إلا يمكن يوسف قعيسي مهما عن مارك مجاهد أو مرحلة كله وحمر كنت لي من ضد كصومالي قرب استادو أو كهدوب المدينة كهرينا وحنا مرينا يا ودن كدي ودن كجبوت واسمع وراه هنا بامانت بس بورد الصومالي في زرعان بكرة وأوقع ما هنكهيا سيدا قرب ربنا وما ركتي وحنا دولة دني
أيضاً سوريسي مركز تنا معرفة نولا قرطو وهي سيدة كرامة لأن شعبية هل كان هم نولا الصومالية أي معرفة هم قرب استاقن تحي أمان كوريسي نولا الشوضة وقتها كوبان قوصاس نلوقع بسيدة سوريسي كلية أدام فوقك سفير كوريسي شاقي من محبوسة أو صومالي اللهم حريستي حفظك ما أنت تصف وربما ما حين تعرف سوق عني إسلام مركي ومدحوين وطوية الوزير كي أرمها تبدأ والسويدية إن بارس تك تك أحد ودى بلعاو وعمر كبير أن كلا رئيس الوزارة هيا كل ما ذا ولقاتي قار كم إذا جالية الصومالية هيا نول دلك يوغاندا أغور بحي هولها أي قبتين إنت أي إسنايين دولة دا أوهقامين أي مدحوينها دولة دا فدرالك الصومالية حسن شيخ محمود رئيس الوزارة هيا تلمامي إن دولة داس أي كتمت شعب كربيتان كوضا كد مركي أي إستان دستور بارلمان إي دولة دا حتى شقينيس أو كتمت بارلمان قديس رئيس الوزارة هيا وفدي وهجامين أي أوضاف وطن كبروندي أو كم ده وضمده الصعود الكمري أسوأ كل ما قل قادم دهنا ماذا دل كبروندي عبد الفتاح جامع مرة يونيفرسال تي في كامبالا قسمها رئيس الوزراء أهنا وزير كجرسور كدولة فدرالية الصومالية أي منطقة وحفيز كيس كوكا بلايا وفدي كسعودية بنجي أدونكا وربحان تصنع وحمجلة مقدسة إنه صدر طي ولول حسين علمي wafdigan oo ka koobnaa bangiga adduunka iyo wakiilka ka socday beesha caalamka ayaa waxa garoonka diyaaradaha ku qaabilay kusimaha raisul wasaaraha ahna wasiirka garsoorka iyo cadaalada abdullahi abiy nur iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada xubnihi ka socday bangiga adduunka oo ay hoggaaminaysay bella bid oo ah u qaybsamaha bariga afrika ee bangiga adduunka ayaa warbixin ay ka diyaariyeen kooxaha buracadbadeeda iyo dhibaatooyinka ay ku reebeen beesha caalamka ayaa waxa ay tilmaamtay in dawladda ay gacan ka geysatay sidii loo yareyn lahaa awoodda kooxaha buracadbadeeda Soomaalida We acknowledge the acts that have been taken by the new government in Somalia already to end piracy And we can see that the leadership in Somalia sees this report as being important for your country, as well as having, as well as acknowledging the global importance of the piracy issue. Abdullah Abiy Nur oo ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sheegay in beesha caalamka ay ka dalbanayaan inay gacan ka geystaan sidii loo taakuleyn lahaa ciidamada badda Soomaaliya si ay uga hortagaan kooxaha buracadbadeed oo awooddooda ay sii yaraanayso waxaa sidoo kale uu ugu baaqay wadamada ay ku xiran yihiin xabsiyadooda dhalinyarada ku eedeysan falalka buracadbadeednimada in ay dib ugu soo celiyaan wadanka Soomaaliya isla markaana loo dayactiro xabsiyadii lagu hayn lahaa kuwan markaa in la dhiso ciidan badeed oo Soomaaliya ay la xoojiyo waajira ciidankii in la caawiyo si uu ilaaliyo badan dhirta badan ee Soomaaliya xeebaha ciidankaas in la caawiyo hadan oo tan mid kale xigta waxa way in maraakiibtan qofka wixii shalay dhibaatay uu bilaabo soo jeeda hadana lama dhiib karo ka joog maraakiibtaas kalluumeysiga in badda laga fogeeyo oo badi Soomaaliya ay yani ay noqoto mid dadkii Soomaaliya ay kalluumeysi karaan si xor ah ay ka cabsadeen wax yani dadka Soomaaliyeed waxay ku kala xadiyeen caalamka dhan meel walba ay ku jiraan taas waxa keenay xabsiyadoodii tan koonfurta gaar ahaan way baabacsiin in laga caawiyo dadkii in la soo celiyo xabsiyadii loo dhiso lagu hayo dadkooda meesha lagu soo celiyo Soomaaliya si ay u arkaan dadkoodii culayskan markaas ugu yaraan lahaa isla Luul Xuseen Cilmi Universal TV Muqdisho Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kulankiisa 14aad uu ku yeeshay magaalada Muqdisho. Hani Haaji Maxamed ayaa warbixintan waxa ka soo dartay magaalada Muqdisho. Fadhiga baarlamaanka kulankiisa 14aad oo ay maanta xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho ay ku yeesheen
waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad iyadoona ay soo xadireen 106 xilibaan ajendaha kulanka maanta ay ka doodeen mudaniyasha baarlamaanka ayaa ugu muhiimsanaa wasaaradda arimaha gudaha iyo amniga qaranka oo ka codsatay mudaniyasha baarlamaanka Soomaaliya in ay waqti ugu daraan xilli lagu balansanaa in 14 bishan uu hor imaado mudaniyasha baarlamaanka wasiirka arimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo dhageysiga wax qabadka warbixinada gudiyada baarlamaanku ay leeyihiin mudaniyasha baarlamaanka ayaa kulanka ku kala qaybsamay codsiga wasaaradda arimaha gudaha xildhibaan Cumar Islow ayaa sheegay hadii waqtiga loo qabtay wasiirka arimaha gudaha iyo amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed uu ku imaan waayo golaha baarlamaanka Soomaaliya laga qaadi doono talaabo sharci ah waxaan qabaa arrintaas oo khilaas loo qabtay haddii kulmaan waayo waxaan waa taariikh uu ku wareegayay mas'uuliyiisa waxaan soo jeedinayaa in barnaamij sharci ah la arintaas dhanka kale waxaa isna ka hadlay xildhibaan Maxamed Ismaan Shuuriye oo shaaca ka qaaday in uu soo dhaweynayo waqti kordhinta ay markaasi cusatay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka maadaama uu sheegay xildhibaanku in ay ku maqan yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka howlo qaran haduu ka soo fiishaa aanu horay oo uu ka soo jiro habeen ee una oofsanay si sharaf leh oo la arkay farmaan oo waafsan goha farmaanka ee qaadku uu soo gudbiyay anagu waxaan qoran karnaa muddo yar oo wax suuxa mid ma laha arrintaas tixgelin bay leedahay wada shaqayn bay leedahay anagu mar walba waxaan sharaabka si shalay ka dhacda arrinka ee xildhibaanada baarlamaanka shalay haday gudiyay magaalada sida aan anaa madaxa ku qaabilay wada shaqaynay wasaaradaha kana ku wada shaqayno aanu horladu ma haysasaxa dad aan anaa madaxa alcaal usu ahay mas-uuliyadayaana nolin ugu dambeyntii ayaa waxaa kulanka soo xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawad oo dhageysi badan kadib sheegay gudiga maaliyadda iyo qorsheynta maanta waxaan dhageysanay gudiga xuquuqda insaanka gudiga dib u eegista dastuurka gudiga difaaca iyo gudiga arrimaha dibadda ma gudiga ka tegay arrimaha bulshada haa waa sheegay gudiga arrimaha bulshada gudiyada kale dhageysi badan hadduu ilaahay yidhaahdo sabtida ayaan sii wadi doonaa xani xaaji maxamed university wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka kheyraadka ayaa maanta waxa ay soo booqdeen dekedda weyn ee magaalada cadan halkaasoo ay ku xiran yihiin maraakiib ay leedahay soomaaliya warkaasna waxaa yemen ka soo diray xamza xuseen nuur wafdigii ballaarnaa ee maalmahan joogay dalka yemen ee uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda maxamed nuur gacal iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka Siciide Cusmaan Cali ayaa maanta booqasho ku yimid magaalada Cadan si ay u soo indhaindheeyaan xaaladda maraakiibta Soomaaliyeed ee ku xiran dekedda magaalada booqashadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay wafdiga kulan la qaateen shalay madaxweynaha dalka Yemen mudane Cabdirabo Mansuur Haadi oo kadib kulankaasi uu madaxweynuhu u cafiyay dhammaan deymihii dowladda Yemen ay ku lahayd maraakiibta hantida qaranka Soomaaliya ee muddada dheer ku xirnaa furdada magaalada Cadan sidoo kale madaxweynuhu wuxuu cadeeyay in dowladdiisu ay damiinayso dhammaan deymaha sida gaarka ah loogu leeyahay maraakiibta qaranka Soomaaliyeed wafdigan waxaa maanta safarkooda ku wehelinayay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Yemen waxaana ka mid ahaa qunsulka safaaradda Sanca mudane Cusmaan Axmed Maxamed qunsulka qunsuliyadda magaalada Cadan mudane Axmed Cabdi Xasan iyo ku-xigeenka qunsuliyadda Cadan mudane Xuseen Xaaji Maxamuud wafdigan ayaa waxay la kulmeen mas-uuliyiinta dekedda iyagoo warbixin ka dhageystay dhibaatada haysta maraakiibta iyo sidii loola tacaali lahaa maanta waxaan aadnay oo aad u him mar walba aan ku haminaynay in aan la kulanno maaragtay maraakiibteena aan kor istaagno nasiib wanaag maanta waxaan helnay fursadaas inaan maraakiibtii tagno inaan shaqaalihii aragno inaan ciladaha maraakiibta oo dhan iyo siday tahay iyo dhibaatooyinka ay qabto aan aragno kadibna waxaan isla fariisannay qoladii dekedda oo qaybta kalluumeysiga ayagina markaa isla fariisannay
waxaan isku afgaranay inaan wax alla wax dariiq alla dariiqii aan meeshaas uga qaadi lahayn inaan ka wada shaqeyno si wada jir ah oo u fududeyno waxaan rajaynaynaa inaan dhibaatadeeda inaan soo afjarno haddii allaha awoodalo noo ogolaado oo aan go-aanka aan u nimid iyo wanaagga aan ku soo aadnay waddankeenna carabta walaalaheen oo yemenna aan kala kulannay wasiirka ayaa isagoo la hadlay shaqaalihii maraakiibta waxa uu u cadeeyey inuusan yemen ka tegi doonin ilaa uu maraakiibta iyo shaqaalahooda dib ugu celiyay soomaaliya arrintan ayaa farxad gelisay dhammaan bulshada soomaalida ku dhaqan yemen gaar ahaan mas-uuliyiinta safaaradda ama howlwadannada safaaradda oo gambar gaaban iyo mid dheerba u fuulay sidii ay go'aamo wax ku ool ah uga soo saari lahaayeen dowladda federaalka waxaa farxadnoo ah inaanu magaalada cadaan ku nimid booqasho annaga oo la soconay wafdigii uu hogaaminayay wasiirka dowladda arrimaha dibadda wafdigaasoo ka koobnaa lix xubnood oo ay ka mid ahayd wasiir ku-xigeenka khayraadka dalka iyo xubno kale waxaa guul weyn noo ahayd runtii wafdigaas muddadii uu joogay waddanka yemen oo ilaa shan cisha hadda maanta ay marayaan in ay ka soo bilaabeen wadahadalkoodii wasaaradihii ay quseeyeen oo sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda kalluumaysiga oo ay wadahadal wax ku ool ah la gaareen kadibna waxay u gudbeen tallaabo kale oo ku xigtay oo ahayd in madaxweynaha jamhuuriyadda dalkan ay la kulmeen mudane cabdirabo mansuur haadi arrintaas oo dhan waxay ka dhacday magaalada sanca oo runtii shirkaas ka soo bilowday shalay markay ahayd baan waxaan u soo wareegnay gelinkii dambe magaalada cadan oo hadda aan joogno ku sugannahay waxaana maanta tanoo suurtooday inaanu maraakiibtii fuulnay oon soo aragnay maraakiibtii iyo maaragtay shaqaalihii farada badnaa ee saarnaa ee soomaaliyeed muddadaas dheer dul saarnaa sidoo kale waxaan la kulannay hay-adda xukunto ama hayso dekedda qaybta maraakiibtu ay taalle ee kalluumaysiga wadahadal dheer bayna la galan wafdiga isaga ah waxaana ka soo baxay ma garanaysaa in maraakiibta ayaga sida ugu dhaqsaha badan ay noogu fududeeyaan waxyaabihii farsamo ahaan loo baahnaa oo ku saabsanayd dhammaystirka xamse xuseen noor universal gudoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida itoobiya sheekh maxamed yuusuf ayaa waxau tababar muddo saddex maalmooda u socday culimaa udeenka ka howlgala masaajidada ku yaala magaalada jigjiga ugu soo gabagabeeyey xarunta dowladda deegaanka soomaalida itoobiya ee jigjiga warbixintaasna waxaa jigjiga ka soo diray axmed kaabe jigjiga lagu soo gabagabeeyey tababar muddo saddex maalmood ah ka socday una socday 110 culimaauddiin ah oo ka howlgalaa masaajidda ku yaalla magaalo madaxda deegaanka xarunteedan jigjiga waxaana tababarkan oo ah mid lagu tayagelinayo dhammaan culimaauddiinka qaatay tababarkan oo socday muddo saddex maalmood ah waxaana tababarkan xidhitaankiisii lagu bixiyey abaalmarno kala duwan iyo shahaado sharaf la siiyey qaar ka mid a ka qaybgalayaasha oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiinta xafiiska golaha sare arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya iyo maxkamadda guud ee shareecada ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya iyo culimaa udiin kale haddaba tababarkan xidhitaankiisa ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka ee dowladda deegaanka soomaalida etoobiya sheekh maxamed yuusuf ismaaciil waxaa kaloo isna ka hadlay mudiirka hay-adda samafalka ixsaan oo tababarkan qabatay doctor bashiir maxamed oo wanaagsan oo lagu farxo in maanta culimadeen dowro u qaadanayso u wada fadhido talooyin iyo ay isu siinayaan maxaan ku dhahdaa talaba ay isu siinayaan taas inay culimmadii saa u midowdo oo meel wada fadhido oo wax wada barato runtii waxaa loo galay baan dhihi karaa dadaal aad u fara badan waa kuwan qaar ka mid ah ka qaybgeliyaasha tababarkan oo ka warbixinaya muddadii tababarku socday waxay ka faa'iideen iyo weliba sida u dhaqangelinayaan marka koowaad waxaan rabay inaan u mahadceliyo hay-adda ixsaan alkhayriya oo wax badan runaanta iska xilsaarayso inay qabato oo ay ka mid yihiin inay wax u qabato dadkii bulshada indhaheeda ahaa ay wacyigeliso oo imaad wax badan u qabato oo seminaarkaas oo socay saddex maalmood ayaan qayb ka ah dareenka aan muujinaya waxa weeyaan waa wax ii koowaad waa markii koowaad baan odhan karnaa inta uu majliskani markii labaad inta uu majliskani hayay xilka duuro noocaan oo kale la qabto mana dhici jirin
مجلسيه هوري ايه كان كوريي هدبا تاوبر كان اي قاتن بقولي طبان كان علماء الدين كا ايه لغوتي يقلن ايه ايا وحا اي بلان قادن ان ديارو يهين ان سيجار سيان قيبها كاليه ايه علماء الدين كا ايه نسيبكو هلين ان اي قاتن تاوبر كان نوعا اه احمد كابي تليفشن كعالمي اه ينفرسل جيك جيكا قرب جوج أي هجاميني سو أصل عبادة أو أهجباني جوه رئيس الديرية نقطة أي واحد سدير لغو سودوية مجال ده جيجا حرونتها دولة ده دكان كصومالي ده توبيا أحمد كابي أي مركز وربحنتن إنه هيا garoonka caalamiga ah ee Garadilwal ay bartamanta waxa soo gaaray marwo asli Xasan Nuur Cabaade oo ay wada galanayaan dadka ku hadla afka Soomaaliga isla markaana ahayd gabadhii ugu horeysay ee sameysa duulimaad diyaaradeed ee Soomaali ah waxa kale ku weelanaya Cabdirashiid Awlaad Abdullah iyo Sheikh Ahmed Cabdi Budul iyagu xubnahan oo ah jaalida dibadda kana imid dalka dibadiisa ay yihiin kuwa ka soo jeeda deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolka Jarar ee Dhagaxbuur iyo gobolka Shabeelle ee Goday markay soo gaareen gegidan caalamiga ee Garadilwal ay boorto halkaas sidoo nagu soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ugu horeeyo wasiirka wakaaladda qurbajoogta ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdibari Macallin waxa kale ku helnay masuuliyiin kale waxa kale soo dhaweynta kaalin fiican ka qaatay kooxaha fanaaniinta iyo dhaqanka ee ka jira deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga nasasho yar kadib markii loo sameeyay soo dhaweynta aadka u diiran ayaa gudaha garoonka caalamiga ah ee Garadilwal ay boorto waxay warbaahinta ugu warbixiyeen ujeedada imaatinkooda iyo sida ay u arkaan ma maleen kareysid farxad aad iyo aad u wanaagsan dadkaygii dalkaygii dadkayga oo waligay arag in ummadii aan waligay ku hamiyay inaan mar aan arko ayaan dhex imid si sharaf leh oo wanaag iyo kalgacayl leh la igu soo dhaweeyay runtii aad iyo aad ay u mahadsan yihiin anigoo mahad gaar ah u celinaya dhammaan madaxda oo ugu hoggaaminayo madaxweynaha mudane ina Mr. Abdi Mahmud Umar mahad waxa mudan Allah qadirka ee nagu simay ee nagu tusay meelahi aanu joognay ee nagu tusay dunida dabadeeda inaanu anagu dunida dabadeeda joogna aanu halkan ka daawano waxa ka socda maan kayaga fayo wuxuu gartay ubaxaas iyo dhalinyaradaas aqliga saliimka ah leh maskaxda fiican leh horumar kale adduunka horumar maanta waxay leeyihiin halkaas oo kala looga baahanyahay dunida xubnahan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa qaarkood waxay ahayd markii ugu horeysay soo booqdan deegaanka Soomaalida ama ay soo gaaraan halka qaarna ay hadda ka hor ay yimaadeen waxaase ay u sheegeen warbaahinta intay ku maqnaayeen dalka dibadiisa in ay TV-yada ay kala socdeen marka iyo nabadgelyada iyo maamulka suuban ee ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay ka mid yihiin telefishinka ESTV ee deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo telefishinkan caalamiga ah ee Universal intaa kadib ayaa marwo asli Xasan Nuur Cabaade soo dhaweynta diiran kadib dareenkeedu waxa uu ahaa sida tan xubnahan ayaa kadib waxaa loo soo galbiyay gudaha magaalada Jigjiga iyagoo ay soo galbiyeen masuuliyiin isla markaana ay wateen baabuur aad u farabadan Axmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal Jigjiga wakiilka Soomaaliland oo fadhiya dalkaasi Kenya oo u warramayay telefishinka Universal ayaa waxa uu ka hadlay wada hadalka haatan u bilaabanaya Soomaaliya iyo Soomaaliland sidoo kale waxa uu ka hadlay waxa ay ka filayaan dawladan cusub ee ka dhalatay dalkaasi Kenya ee hoggaaminayo Uhuru Kenyatta warbixintaasna waxa hargeysa ka soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab dhowaan ayaa ahayd markii xilka loo dhaariyay madaxweyne Uhuru Kenyatta madaxweynaha cusub ee dalka Kenya kadib markii uu ku guuleystay jagada madaxweynenimada ee dalkaasi isagoo ka guuleystay Raila Odinga oo ahaa ninkii kula tartamayay jagadaasi hadaba safiirka Soomaaliland u fadhiya dalkaasi Kenya Maxamed Cabdullaahi Jaamac Sifir ayaa waxaan wax ka weydiinay waxa ay ka filayaan xukuumadda cusub ee ka dhalatay dalka Kenya Soomaaliland iyo Kenya horta markii horeysa Soomaaliland way hambalyeysay madaxweynaha cusub ee Kenya iyadoo rajaynaysa in xiriirkeenu wanaagsanaado waxa halkay maraysa maanta waxa weeye ayagoo leh waxaanu doonaynaa xafiis inaanu ka furanno Hargeysa marka hadii xafiis halka furtaan Hargeysa dhaqaale ahaan iyo siyaas ahaan wal isku soo dhawaanaya marka horta waxaan filayaa madaxweynaha cusub inuu siyaasadda aan rajaynayaa
إن أنا كهول قالوا أن جدّي كان كهول هالقول سياسي أنت طلعان وكهول قالوا تلما سودوين تا أن في لاين ده كرتوا إن لاين لقى شقيه وبعنتي مركب واد دولة عصب كل وقت قاعدين سأنتوا وح أريمة بدن باكوسو وجهايا لكن سو حن في لاين أجندة هاي كتير تا وزارة الخارجية هذا هردي قدونا هردي قاية إن السلة دوني أنا ودقمان أجلس تكلم السفير كسمالة نفرد يدل كاسيكين يوحى أوكه لأركتي دي سكوة جهن وده هذا لدى السمالة ني السمالية دوان كدعي دوان دل كاسي التركيغا إنه يا سمالية وده هذا ويسكو قسبان إنه وده هذا الله إده وحينا قد حيسا أما مورن هن نغطة أما دقال هن نغطة أما سيكستاف هن نغطة وسمالية سيدة أقو ملكا أيقون هو وهذا هذا الكينود أيام الدنيا ليه نحن دنا علينا مركان لبعض الدنود لسوق عشده ويا أمني جاينا قد حياة وجناع سجينا قد حياة يا بب وهذا هذا وحوي وضد اللوم مرايو مش وحينا قد حياة إن نكلف فرطام سنو مركا تحسنا فرصنا يبهانتي يا عقلي يا أذينمو يا مركا لو هذا هذا لو لفهم لبعض الدنيا بفهمان إن الدنيا تطهي إن إنه كهش يان وحيس كهيان، لكن سانو هذا ما وحي كهيران تاي إن أيه كنا سبع إسلين، من السبع إسلين، أيه هو إسلين، الدون كيبا إذا نقول صدق، مركب ما أنت قعن سرايا لتن، نقول نحن وقنا هاي، إن أنا وحب بدنا كده مين، وأي كلا قيبسين، أو هشيس دبي كده عين، هذا ده كده هشيس كده عنا، دهور دول أساس ما يلا كتب. عبد الرشيد عبد الوهاب حسين تي في عالمي جا يونيفرسال هرقيسة كلنا لقو تاجر يا دولة دا إذا مركا أنا لقو حسنة يي إن دردر قليو عدالة دا مثل مركا هتلا لما إذا يو هوان كصومالية دا يا وحى لقو قبتي مجال دا مقدشو وربحنا تاسنا وحى مقدشة كصود راي محمد تما عدي كلن كانوا ايه كقيب جلين قار كمداح اللي بانا دي بارلماكي كوميل جار كاها او دياشا داقن كبيلها مقدشو سياسيين مضاح كسعوتي حزبية دا دالكا ايه سيدو كلا اورو كهوين كقران كا اسلامار كان اورو كهوين كقران كوا عباشا قدبين ايه ايه ماانتا كدعي مقالا دا مقدشو كلن كا ايهان سيدو كلا لغو تاغيري دولة دا سوماليا waxaan dawladda kulanka looga codsaday in ay dardar geliso cadaaladda iyo garsoorka isla markaana loo kala cadaalad falo garabyada isku haysta hoggaaminta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed gudoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Muqdisho Maxamed Xasan Xaad iyo gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo qaar ka mid ah salaadiintii kulanka ka qayb galayay ayaa dhamaantood waxa ay dawladda ugu baaqeen in si degdeg ah loo soo faro geliyo khilaafka ka dhex taagan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed isla markaana laba garab hadda ay Muqdisho ka jiraan waxaana gudoomiyashaasi ay ka codsadeen dawladda in labadaasi garab la mideeyo isla markaana doorasho haweenka qaranka si guud ah loo sameeyo marka waxaan aragay afka waxgaradka Soomaaliyeed iyo odayaasha qaranka inaan ku hadlay jacal dusha iska saaray inaan dusha u ridanayna inaan arrintan fulaysanayn oon biidni ilaahi kariim isku dayi doona haddii alla idmo inay xal hesho la isqanciyo hadday ku haboonaata la isdoorto haddii kale tanasulaad la helo labada falistaan marka hal isdoorto waa war wanaagsan horta in loo dhegaglaado oo dowladdu ay dhageysato arrintan inay soo farageliso haweenka qaranka hadii la yiraahdo hadda haweenka qaranka haweenka soomaalida dhamma ah haddii aan wareegto lagu magacaabayn oo dowladdu ayda boolis uga degsan uusan jirin oo ayda cid ay u garato aan isiinayn waa inqaabka doorashada la tixgeliya asa ahaatee gudoomiyaha ururka haweenka qaranka soomaaliyeed ubax tahliil warsame oo ka mid ah garabyada ishaysta ayaa dhankeeda waxa ay dawladdu ugu baaqday in arintan la soo fariijiliyo isla markaana iyadu la doortay haddana ay diyaar u tahay in doorasho kale ay gasho محمد محمود تيم عدي يونيفرسال تي في مقدشو
قدوميها هي أدى علماء الصومالية دا شيخ بشير أحمد صلاد أيا وحا أغاري مقالة نيروبي أي عاصمة دا دالكاسي كينيا اسمان فانتاستيك أيا وركن وحوكا صدري مقالة نيروبي قدوميها هي أدى علماء الصومالية شيخ بشير أحمد صلاد ودوان كبد بعد اسكو داي دلو لغو قاري جنربي كاسي وكاد عاي مقالة مقدشة أيا مانتا مقالة نيروبي كسو غاري سفر عافمات شيخ او وحيلو اي كسو غارين اسكو دايغاسي ديلي لو ادهكسدي ولحا قرحا حلي غاريغيسا او كوجيرايا مغالدا نيروبي وحا كوسو دوويي علماء الدين الصوماليات كواسي او دنكودا موجيي اناي سي وين اوغا خونيين فالكاس او اي كو تلمامين ميد ان وافق سنين شريعه اسلامكا قدوميها يأدى علماء الصوماليات شيخ بشير أحمد صلاد يا عرب ككو أدكيي إن اسكو ديغا سيدل آن كهر استاغي دونين سيودي دا فافين دا دعوة دا إسلام كا يدو وير كاسين أو كو إيدي كوح دا الشباب أو شيغي إن مرو لباه أي ودان فلال كدن أهي علماء إيا شعب كا صوماليات جزاهم الله خيرا سفر كيغان يقول حريرا عرمي عام غشين ودعادي اسكوديغا اي مارتي مقرحه هيد ودعادي مانت سنين تهيد والله سبحانه وتعالى نغه بدباديه اي هوغايره هوجيغارين حق عافيماتك انان برسمي اي رغ قاركود يقول تريين وحا دباته اي ما غارين الله سبحانه وتعالى باكم حاصل انو نغه بدباديه اي فلكاس اي مخرغاس اي مركا جيغارين تاس حق عافيماتك لا سو غارينشان يا رماه دعوة ذا إن شاء الله تعالى أيقنا اعتبرتنا هك قادم دعونا دي إلى سبحانه وتعالى دي غرحة صدق أنا صام غشين غرحة على وتر الجلي أما قيب كأ نبكي لوجي سنة يوم تو الصومالية قارهان تد كده حجرت كأ كسي قارهان علماء ذي ذا أيو قيب كأها إلى سبحانه وتعالى أنا هذا مكرق وذا كعليي دي غري حاصلنا إن شاء الله تعالى شقادي أعود لي رسالة دي عن حبار سنين يا أمد كالنتي أنا ما ركتي وجرني ونصيبه ذي نادي الله سبحانه وإذنه وحاي رسالة صوتان علماء بوسكي أنبياء ذا أي جوجان حلكي أنبياء ذا صارا حلكي دين ذا صارا حلكي أمد مستقبل كي إذا دوني آخر أي صارا مركا أنا حل محاكم رئيس جين كران أنا فعل كنوع صو كلام معها إله سبحانه وتعالى بن آدم كان ده وقت بإليه إنسان لا فينين وفي ما كنت نولي هاي هوش الله دري إيه حلكي لقاء الدون صدي وإله سبحانه وتعالى قال عرمض وكشرفي إنه وضان أي حق اللي يقول لي هاي تازن أيضا إن شاء الله تعالى ونسيو دون بإذن الله تعالى إن في عني أفعاش أنه عصار عن أكلاه ولو لو تشد إنه مبضى صوماليا قارهان لقاء عبسي قليو وما ركتي مستقبل كذا فكر كذا ولقوا عريامي حتى عرفت ذا وحالنا أفعال ملجاري سماها ومضوا محنكورها اللي بتر ميسة أما قوميها كذا علمضوا تصب بابا يعني ما هني وأول مركز إن شاء الله تعالى حي ميسة اسمه فانتاستيك يونيفرسال تي في نيرو tababar ay soo qaban qaabisay xafiiska arrimaha haweenka ee degmada qabri bayaax oo laga hadlayay ka wacyigelinta gudniinka fircooniga ah iyo sidoo kale caadooyinka xun ayaa waxa loo qabtay haweenka ku dhaqan degmada qabri bayaax ee gobolka faafan ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan abiib ayaa warbixinta waxay ka soo dirtay magaalada Jigjiga tababar ujeedadiisu tahay ka wacyigelinta haweenka dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka fircooniga ayaa ka dhacay magaalada Qabri Bayaax ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya tababarkan waxaa soo diyaariyay xafiiska arrimaha haweenka ee degmada Qabri Bayaax waxaana ka soo qayb galay xubno u badnaa dumar ku siisimaha degmada Qabri Bayaax mudane Axmed Nuur Aadan oo ka qayb galayasho ku booriyay inay ka faa'iideystaan tababarkan lagu falanqeynayo dhibaatooyinka gudniinka fircooniga leeyahay tababarka marka faa'iido u leeyahay in kulay in xubnaha uu gaaminayo tababarka wayna sharaxayaan laakiin anaka han maxaan rabnaa in sida tababarkan la leeyahay inaad sidaad u qaadatin sida marka aad u qaadatina inaad fulisiin waxyaalaha la sheegayo aad sidaad u fulisiin in hadii wax yaraan ka taabto tababarku wuxuu ku saabsan yahay in talaalka hooyada in qaabka loo qaadanayo in faham baahin laga siiyo in mid kale nadaafada faa'iidada ay leedahay iyadoo soo kale
إن فهم بحال لقصيو تكلم لبد قليدة سير أدو إلى الله هيدين مركا وحالها قضبة ماشى كحصان يتوبر كان لقصينا يو إن سيدا أنت أدو جيستين أتكفى جيستين برشاد أنت كريتة إن قارن هذا نلا تشوجين إن سيدا أدو جارسين إن نيكو إسكاب لابا يو حبي كستم إن سقو إسكاب لابا يو مركا جوه رسقف مركا سقو إسكاب لابا أيوة تكلم لجارسين يا صدق لو حتى بركن كهذا شمروا إنه رب بشير الشيخ وأحمد حفيزات كارمها وين كان يرد يا عرورته دقمة قبر بياح مركا وحبرشيدت كواوين هنا إن أتكفى إيدي ستانو رجيو دوبر وحبرشيدت كواوين قف وحبرشدي يرات ورافتين وهاد كفى إيدي ستو دولة وترك شيء كارم عنها هنا أتكفى إيدي ستان وين إن حكمين تم حياة حنوك خطرت عايش أي فيجا إن أتكفى إيدي ستان ودك كوعي كلسان ما داب حنوك سحنو خطري هاي طبعا إنه إنه قلنا قانو أو قرر إنه نقول نطي هذا كورنا وحنا من سنين مسلم ككوما دعو لكن وابن وحنون تتك كل دعاء إلى هاي نكو قري وكل دعية لكن هذا نتحدر باكرة كقبل لا يشت هو بركني أو بدنا هوين أو أيكو هلني أن علماء الدين جدل يرأي وحال سي عشرة الحريرة كدني كفرعوني جا وحنا عشرة بحنا يا خبرك حرر رنع أرمها كدني كفرعوني جا طب بركن لغو بحنا يا دق مذا حن حن أي وهر يا كدني كفرعوني جا سيد الله دبر شر لها أي وحس عندنا متصدح شوات هذا بتو بركني أي أكيد وهر يجي سنة كلا بده كون يشان تايتر سك تاريخ ديتوبيا ودياري حفيز كرمها هوين كدني يرد يا عرتها degmada qabro bayax ee gobolka faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaana bibaadan TV-ga caalamiga ah Universal jigjiga wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday in ay waxbarashada gaarsiin doonto meelaha ka baxsan wadooyinka ee maamulkaasi Puntland warbixintan waxa ka soo diray garowe wariyaha Soomaali gaarsiinta adeegyada waxbarashada aasaasiga ah ee lagu ballaarinayo deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland waxay muhiim ugu tahay dadyaga ku dhaqan halkaasii si ay ula mid noqdaan bulshada inteeda kale ee caalamka ku nool kuwaas oo muujada sarsare ka gaaray dhanka waxbarashada hadaba xubno wasiir ka tirsan wasaaradda waxbarashada dowlad Puntland oo muddooyinkii ugu dambeeyay socdaal ku soo marayay qaar ka tirsan deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolka Nugaal ayaa waxay ugu kuurgalayeen habsami u socodka adeegyada waxbarashada ee deegaanadaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdi Farax Saciid Juuxa oo u dhinac taagnaa wasiirka xigeenkiisa Maxamed Cabdullaahi Bootan oo xarunta wasaaradda kula hadlayay baxda warfidiyeenka waxay kaga warbixiyeen waxyaabihii kaga soo qabsoomay kormeerkii dhanka waxbarashada ahaa ee ay ku hawlanaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdi Farax Saciid Juuxa oo hadalka ku horeeyay waxa uu iftiimiyay nuxurka ujeedka kormeerka ee deegaanada gobolka Nugaal ka tirsan ay ku soo mareen iskuulada aanu tagnayna aad bay u fiicnaayeen oo u shaqeynayeen ee meelahu way kala fiicnaayeen oo meelaha aad u shaqeynaya way jireen oo aad u fiican meelo ee dhalilaahi way jireen ee suwana aksan baan loo kasoo dhaweeyay ee waxbarashada waxaanu ka filaynay ee iyo kuwana aksan baan ugu tagnay aad iyo aad baan runtii aan ugu faraxsanahay ee waxa lagu jiraa sanadka dabayaaqadiisi ee imtixaanaadku waxaan u dhigelinay ardada een imtixaan kale soo diyaariyo een siiba kuwa dugsiyada sare oo form 4 ka ku jira iyo kuwa aydadka galaya oo iyadana la isu diyaarinayo marka waxay ahayd qiimeyn noocaas ayay ahayd oo qayb ka ah een hawsha guud oo waxbarashada wadnay Maxamed Cabdullaahi Bootan wasiirka xigeenka wasaaradda waxbarashada ayaa dhankiisa rajay iftiimaysa ku tilmaamay bulshada ku dhaqan deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland hanaqaadka ku aadan dhanka waxbarashada haya hayaan dad ee niyayir ku jirto wada shaqeyn ka muuqato iyaga iyo maamulkooda ee waxbarasho u heelan ee anaguna waa ku sii dhiri gelinay ee shacabkoodana ku xiran yihiin oo la shaqeynaya ee meesha waxaan ku soo aragnay dad ee ay ka muuqato nawaawiro iyo han in meel gaaraan ay tabaan kormeerkan ku aadan oo kurgalka xaaladda waxbarashada deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland waxay qayb ka tahay diyaar garowga iyo dhiirigelinta la siinayo ardayda kuwaas oo ku aadan imtixaanaadka sanad dugsiyeedka 2012 iyo 2013 oo dhawaan bisha May ee fooda nagu soo haysa ka bilaaban doona deegaanada Puntland Umar Maxamed Soomane Universal TV garowga daawadayaal war wixii in soo gaaray
مانتا وعد كلاس حسين تلفزيون كان عالمي كان يونيفرسال استوديو سكويا لما قال هذا لندن انت ينقصه قبل قبلنا وركنا واحدين سو جيدنا يي انا واحد رواية انت وركن ورك حاجة هدي الله ود له اقراضه ان ورك لك كل من دونه دنك يجا واحد الله يهي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.